بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أمور الدنيا والدين وحن كسر دحج إني chapter كيني وحن كسر دحج إني chapter كيني أفراد وينقش كيني income statement تيجي حقت على حد درنتي وحن chapter كوار فنتي و chapter آد وبلارين آد نو دير هدو حن قبل قبل تبين كسر دو نحي فيديو كان يك كحجة يصدح فيديو كعابن بين يصدح أنا بشوف تفكو كل يجي دونا إن شاء الله objective kan inta dumaad waxa ka hadlaya qaabka loo soo wariyo hadii uu isbeddel ku yimaado waxa loo yaqaan markan maxay chain errors waxaan ugu baahanahay objective kan sideedaad markay ku dhex jirno ayaynu baahanahay marka qoloyinka doonayay iyagoo faahfaahsan inay u bartaan inoo uma jirto syllabus ka course keenan laakiin soo waxay sameyn karaan chapter ka 7 chapter ka 8 waxaan filayaa chapterada dambe ma hubo chapter ka 6 buraad inuu yahay ayaad ka heli kartaan isagoo faahfaahsan accounting for changes xagga account yani chapterada dambe ayuu runtii ku jiraa wixii 18 ka dambeeya marka chapterada ka eega yani accounting for changes and errors isagoo faahfaahsan runtii bal aan isla ogaano marka halka waxaan eegi doonaa other reporting issues waa issues ka kale la xidha waxa loo yaqaan income statement tiga hadii uu isbeddel ku yimaado waxa loo yaqaano accounting method la bedelo marka change marka la accounting change marka la waa method ama principle ba isbedelaya ama uu qalad dhaco sidee baa marka loo xisaabinayaa qodobkan doonana macnaheedu waxa weeyaan ee loo dhaqmaya treatment tigu waxa weeyaan accounting waxa weeyaan sidee boo loo dhaqmaa qodobkaas in doonana way waxaan ku horeynaynaa change kan ku horeynaynaa hadii uu isbedelo principle accounting ku leeyahay ama la bedelo method uu accounting ku leeyahay sidee loo dhaqmaa qaabka loo dhaqmaa waxa weeyaan waxa loo yaqaan retrospective retrospective macnaheedu waxa weeyaan waxa xisaabtiisa loo yani qaabka loo dhaqmayo waxa weeyaan sanadka lagu jiro iyo labadii sano ka horeeyay ayaa xisaabtooda dib loogu noqonaya wixii ay saameyn leedahay marka waa yani waxa weeyaan saameyntu waxay keentaa ama positive isbeddelkaasi ama negative labada uu keenaba waxa lagu xidhaya waxa loo yaqaan marka maxay retained earnings ka ugu soo horeeya ayaa lagu xidhaya marka retrospective hadii la yiraahdo dib baa loo noqonaya retro macnaheedu waxa weeyaan 2 years back loo noqonaya marka method kaas section kaas baa lagu moodo noqonaya muxuu ahaa the income statement together laakiin section ka ay saameysay ayaa dib loogu noqonaya akoonada ay saameysay principle kaas ayaa dib loogu noqonaya marka laba sano dib loogu noqdo iyo sanadka lagu guda jiro waa 3 sano marka cumulative effect ka saameynta guud ee yeeshaan waxa lagu xidhaya beginning retained earnings ka yani retained earnings ka sanadka ugu soo horeeya ayaa lagu xidhaya marka approach kani maxaa sa lagu dalayo laba sano dib loogu noqonaya waxa la doonayaa in la ilaaliyo waxa loo yaqaan comparability across years in la isbarbar dhigi karo saddexdii sano ee ugu dambeeyay yacni waayo mar walba shirkadu waxay doonaysaa trend halkeen ku soconaa halkeen ka nimid laakiin haddii methodka la bedelo yacni numberska laisma barbar dhigi karo haddii tusaale halkan sanadkii hore aad isticmaalaysay infantryga oo kale aad sida halkan tusaale lan igu siinaya haddaad isticmaalaysay fifo sanadkan aad isticmaalaysay weighted average macnaheedu waxay darunti isma barbar dhigi kartid si aad isku barbar dhigi karto macnaheedu waxay waa inaad mid saddexda sanaba aad ka dhigtaa kii uu doono marka maxay runtii ha ahaada marka waa tusaaleyaasha waxaa ku jira halkan loo soo qaatay runtii qaar badan oo kala jira waxaa jira change from FIFA to average in inventory methods kama kala sheegayo inaad FIFA ka guurto first in first out oo aad u wareegto waxa loo yaqaan marka maxay average kaas aad u wareegto marka halka marka maxay imanaya macnaheedu waxa weeye the principle based method method ka account ka isbeddel FIFA method baad ka tagto waxa waxa loo yaqaan marka maxay average cost isbeddel bay isbeddelkaas wuxuu u baahan yahay in labadii sano ka dambeeyay aad dib ugu noqoto waxaa kaloo ka mid ah methodkan runtii inkastoo inaan hore u arag laakiin sawa methodada loo isticmaalo for long term contracts marka wax la dhisayo kale iyo marka tusaale ahaan kale waxa la yiraahdaa method ba waxaad ka guurtay kale loo yaqaan percentage of completion intaad ka dhameystirtay boqolkiiba yacni waxa shay lagu sheegay oo aad u guurtay waxa loo yaqaan completed contract method yacni tusaaleyaasha dhismayaasha iyo structurada waaweyn iyo wadooyinka iyo kuwa marka la dhisayo de runtii shay waxay waa shay waqti qaata wax laga yaabaa sheegay 3 sano 4 sano 5 sano 6 sano in la dhiso marka laba qaybood baa jirta oo la contract-yada loo xisaabiyo sida labada method halkan aan arkano mid waxa weeyaan kan dambe complete contract baa la xidhaayo markuu dhamaado lagu soo wareejinayo inta badan way dhacdaa di guri lagu dhisay xayaabahaasi markuu dhamaado sheegay marka maxay ayaa complete contract sheegay dhamaystirin baa lagu wareejinayo oo lacagtiisi markaas laga wada qaaday midna waxa weeyaan kolba inta la dhamaystira laga qaaday tusaale ahaan oo kale guri saddex dabaqa dalbatay marka faceka koowaad ee dabaqa koowaad la dhameeyay lacagtiisa waa lagu soo talaacay waa lagaa qaaday
فيس كلابات مكلا رمستر لاكيس لا يقاضي فيس كستحات مكلا قاضي مكلا وحويان برسنتيج اوف كوبريش واحلى ان فيسز اما انستولمنتس مكان حي شيء اللي قد مكلا انت بضلنا يعني نقول ان كينو كلا برسنتيج اوف كوبريش بعد الاستعمال هذا ميتر كسو كلا مكلا كتك غورسو اي كانو غورسو اما كان كسو غورسو كانو غورسو لبدا واحد بانت واخا لو يقانا مكان حي يعني وحويان ان ديب يكون نقطه لبدا سنه ugu dambe retrospective واي تسالين قادنا مكان Gubert Incorporation shirkadda leh waxay ku ansatay March 2015 bilow fiirsada inay change from inay ka guurto FIFO oo ay guurto waxa loo yaqaan markan maxay weighted average marka ay qiimeeyeen sax loo yaqaan inventory-geed shirkadda Income Before Income Tax Gate iyadoo isticmaalaysa wa yaani waxa weeye new weighted average method ka cusub iyadoo isticmaalaysa wasadon kun marka marka sanadkan waxaan dhiganaynaa halka waxa loo yaqaan Income Before Income Tax ka sanadkaas waxaan qaadanaynaa in yahay marka 2015 ka maxay sodon kun labadii sano ka horreeyay sanadkan waa kii lagu gudajiray laakiin 15 waxa ka horreeyay 14 iyo 13 waxa jira haddii retrospective iyo waan dib loogu noqdo waxa la yiraahdaa waxa hadii 2013 markii la joogay hadii FIFA lagu cabiray la inventory qiimihiisu wuxuu noqon lahaa 4000 hadii weighted average lagu cabiray la wuxuu noqon lahaa marka maxay wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaan marka maxay 5000 way marka FIFA way ka badan tahay way mar walba FIFA way ka badan tahay waxa loo yaqaan marka maxay weighted average way taas ma ka maxay keentay taas waxay keentay in macnaheedu waxa weeyaan qiimahaasi uu macnaheedu waxa uu ka badan macnaheedu FIFA waxay ka badan tahay weighted average ka 5 kun labada marka la kala gooyo sanadkii 2014 kan yaani waxa weeyaan 3 kun bay ahayd FIFA marka lagu cabiro weighted average kiina waxa noqday marka maxay 7 kun halkaan waxa dheertay 3 kun 8 kun waxa la yaqaanaa waa effective waa cumulative waa tii hadda soo sheegnay cumulative effective weeyaan saameynta uu yeeshay saameynta uu yeeshay halkee lagu yaa lagu adjustment gareynaya sanadka ugu horeeya ayaa lagu adjustment gareynaya yaani waxa weeyaan sanadka lagu guda jiray 15 maadaama hadii aanu dhameystirin waayo imka March bal jooga March bal lagu xidhaya sorry waxa lagu xidhaya December tii hore lagu xidhayaayo waxa la oranayaa beginning ki ayaa markan maxay ayaa effective lagu xidhaya way arki doonaa yaani objective keenan kan inoo wixiga video keenan kan inoo wixiga ayaan ku arki doonaa qaabka lagu xidhay shaal macnaheedu waxa weeyaan 8000 ayaa macnaheedu waxa weeyaan adjustment lagu sameeyay xal loo yaqaan kaas waayo waxaan leenahay hadii FIFA lagu cabiri lahaa waxay noqon lahayd macnaheedu maxay hadii yaani waxa FIFA markii lagu cabiro waxay ka badatay xal loo yaqaan marka maxay waxay ka badatay wixii loo yaqaanay average metric ka badan 8000 hadaba adjustment kaasi ma waxa uu noqonayaa minus mise waxa uu noqonayaa plus su'aashaasi macnaheedu waxa weeyaan bal maskaxdiina yar weydiiya way adjustment kaas waxa uu noqonayaa sidana ahayd marka kan aan waxaan soo saarnay waxa weeyaan waxa loo yaqaan koon wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaan marka maxay ending inventory ending inventory gu hadii uu yaraado maxaa dhacaya ending inventory gu hadduu yaraado waxa badan jira waxa loo yaqaan marka maxay cost of goods sold hadduu badan yaani waxa weeyaan batana net income maxaa ku dhici jiray net income ku yaraan jiray marka haddii net income ku yaraado retained earnings kan waxa ku dhacaya uu yaraanayaa marka retained earnings kan marka waxa ku dhacaya uu yaraanayaa marka adjustment tigani wuxuu noqonayaa minus mise plus inventory qiimihiisu wuxuu hoos u dhacay 8000 haddii inventory qiimihiisu 8000 hoos u dhacay cost of goods sold kan waxa ku dhacay cost of goods sold kan waa badanaya marka macnaheedu waxa effective uu yeelan doonaa waxay noqonaysaa waxa loo yaqaan inuu noqdo marka maxay negative effect marka way marka presentation qaabka uu muuqanayo waxa weeye 2013 halkii markii hore laga isticmaalay 4000 laga isticmaalay haddii waxay noqonaysaa waxa loo yaqaan marka maxay waxay noqonaysaa waxa loo yaqaan 5000 oo waa kan way income before income tax ku yeelan marka way markii 14 kan waxay noqonaysaa marka maxay 7200 sanadkan kan waxay noqonaysaa marka maxay 3000 marka 8000 waxay noqonaysaa retained earningska ayaa lagu xidhayay with a negative balance way hadii ay estimate isbedesho kalabaad baynu gelinay estimate hadii isbedesho iyadoo loo lama dhaqmayo sidii kii hore kale iyadoo way ka duwan tahay runtii iyadoo waxa loo dhaqmaa waxa loo yaqaan prospective waxa soo socda marka sanadka la joogo iyo wixii ka dambeeya kan kii hore halka ka ahaa retrospective kan waxa loo yaqaan marka maxay prospective maxaa lagu jeednaa sanadka lagu guda jiray wixii ka dambeeya account for waxa loo isticmaalaa yaani waxa la xisaabiyaa loo dhaqmaa sanadka lagu guda jiro iyo future period ka kuwa soo socda marka yaani kuwa saamaysa marka isaga loo dhaqmaa waxa loo yaqaan retrospective macnaheedu sanadadii tagay laguma noqonayo qodobka kale muhiimka waxa weeyaan estimate ku looma tixgelin karo inuu yahay qalad
غلط كو واحد كدوان مركا يعني الحين صدق هالشيء principle كون صار إنه سوى يعني الحين وميثود استعمال سوى أما principle استعمال سوى account كل هاي كقولته أو مثل قولته استميت كنا حين قياس أدتش شيء أو ميثود هذا قال كم إذا أتقول استعمال سيبا واحد كبدل قيمي اسبدل كاسي يعني وحين هكين نقالوها كين أما معنى ده حين شيء كلا بها كين إيه ما كانت معنى ده حين error وحين واحد كدعة قف كبني آدم كأ لكن استميت كوا حو نقرية تصالها كل واحد قياسته إمبيش الصو صعته هذا استعمالي دونته يعني تصالها كسوقات أي قسم اللي تشرك هذا بقول دولار بيشخص بيشي باتمد واحد استعمال شيء بقول يشان وهي ما قلت بعد كش مي لا قلت ما تجنيني لكن قياستي بحس بتلي ما حاب بقول يشان كده وحلاقي يا بقى إم برايسز كي قال يومين سوق وتصالها كله شرب ديبسون صدق تلاقي شيء شنو يتبان دولار أما برودك عادي بس أنا صدق قلت لك شيء بوق عادي قلت لك شيء شنو يتبان دولار أيوة حقوقه نقد لبعتن دولار شنط دولار كذا كذي لكن سمع هين قلا على صدق قش ما كاسر حلا يقنا استميت لكن قلت كوه حوي يعني تصل على كل ما كذا حسابين سي بجت كاجي ميسانيد واستعمال سد بقول كدولار سو سهر سي أيات كتكت تصل على كل سدح دولار كبعدين هاك يكون نقول هاي بقول سدح دولار بات واحد قرت بقول دولار هل كم حد قش قلا marka estimate-ku qalad ma aha inta aan doonayn inta aan tixgelin la qowsa kamida tusaaleyn soo qaadan kana xakamida waxyaabo badan ba marka account kala joogaan qiyaas jirno xakamida useful life ka yaani waxa weeyaan sheyga cimrigiisa yaani waxa weeyaan tusaaleyn ka haddii gaadi doonayso inaad qiyaasto depreciation-ka ku dhacay waxa muhiim ah inaad qiyaasto marka hore gaadiga mise sanad isticmaalaysa waxa kale la qiyaas jirma kala jooga depreciation-kaasi waxa loo yaqaan residual value gaadigan ma ka isticmaashay muddo 10 sano ma had ku yibin doonta waa qiyaas runti ma hubtid laakiin sabacnaa maxay waa qiyaas qiyaastaasina waxa loo baahan yahay inay mid waaqac ah noqoto reliable iyadana wax lagu tusaale qaata sidee markii hore waxa ahaan jiray hadii aad ugu fiirkan ku xusubtaa xadeegasa yaani waxa weeyaan suuqa sidoo kale sheegas waxa kale oo kamida receive police ka amaahda la bixiyay shirkadda lacagaha laga amaahdo ma isoo wada xiroon jiray qayb kamida waxa ay wax loo yaqaan uncollectible imsa noqonaysa uncollectible hadaba inventory go xajira qaybo badan oo ma kamahay يعني alaabtaas xumaata ama dhacdaa waxyaabaha soo kala iyadana waa la qiyaasa way wanaagsan ka dhigi jirnay ega spesiga marka alaabuna isku noo sameen jiray macnaheedu waxa ay kuwaas imsa noqonayaan dhamaantood waxyaabaha qiyaas bay imanaysa qiyaastu noo isbedeli kartaa hadaba hadii qiyaastu isbedesho seelo la dhaqmaya tusaale ahaan isleegno runti waa tusaale aad u kooban way arkaasi ash ash shirkadda la yiraahdaa waxay iibsatay qalab baa la yiri qalabka waxay ku iibsatay 510,000 yani waxa weeyaan asalkiisa markiisii hore which was estimated kaasoo lagu qiyaasay ofisa halka maxay imi estimate waxaan doonaa waxa lagu qiyaasay inuu cimrigiisu yahay marka maxay 10 sano residual waxa kale la qiyaasay 10 ka sano marka la isticmaalo in lagu iibin doono waxa loo yaqaan marka maxay 10 kun at the end of that time oo 10 sano marka la isticmaalay imisa la qiyaasay 10 kan kun waa la qiyaasay 10 kan sanana waa la qiyaasay labaduba waxa weeyaan qiyaas waxa ku iman kara isbeddel hadaba inay eegno isbeddelkiimi depreciation ka waxa loo record gareeyay waa la yiraahdaa muddo 7 sano macnaheedu waxa sheegay waxa la isticmaalay muddo 7 sano la isticmaalay iyadoo method ku yahay waxa loo yaqaan marka maxay straight line yahay method kale isticmaalay labada kun iyo 17 ka oo ah yani equipment ka sanadkiisii deedaad marka macnaheedu 7 sano la isticmaalay imsa oo hareeba qiyaasti hor marka laga hadlay qiyaasti hor waxa uu hareeba sanadkiisii deedaad iyo 9aad iyo 10aad 3 sano waa hareeb waxa la qiyaasay total estimated life ka in equipment ka la isticmaali doono شان يتوان ما كان معنى الحين توان كي باشان لغو داري ما كان عمري يسمسا كهرسان عمري يسي وحا كهرسان وفيرسدا هدين لكن كو سوغنو حلو يقانا لايف تايم كيسي هدين لايف تايم كي كو سوغنو وحا يهيد مركي هوري سيرو بو كي يميني وحا يهيدو حلو يقانا ما كان محاي توان باي هيد توان بوها عمري يسو حتى يمسا لماريا هدو حلو مريا سانت كيسي تدبات بعد ما دي ما حاكا امكا يمسا لغدي increase ولا كردي ilim salu ku dhii ilaa 15 bal gaarsi marka halkii hore waxa ka harsan 3 waxaana lagu daray 5 guud ahaan imsi isku noqon sa marka inta harsan cimrigiisa waxa uu harsan hadda waxa loo yaqaan marka maxay 8 sano oo harsan marka way 8 yani waxa weeyaan 8 years ba harsan laba 3 sano halkii hore ka haray iyo 5 ta cusub waxa la qiyaasay in residual 15 sano ay noqotay residual value qiimihii lagu xaraashay 15 kun hadda inuu noqdo isagana marka maxay 5 kun maxay isbedelay hadda su'aal shaalka tobankii kun way isbedeshay waxay noqotay tobankii sano isbedeshay waxay noqotay 15 sano tobankii kun way isbedeshay waxay noqotay markaa maxay 5 kun
hadda waxaan u baahanahay labadan su'aalood baa ilaa weydiiyey labadan su'aalood baa ka jawaabnaa oo muujisanaya yani waxaan qaabka dhaqanka marka way the superior years sanadadii hore superior years kii ka horeeyay 2015 ma u baahan yahay restated in dib loo soo sheego way su'aashu waxaan kaga jawaabnaa su'aashu waxaan kaga jawaabnaa no yani waxaan ma yabeen leh sawtu waa maxay sawtu waxa weeyaan estimate-ka lagu ma noqdo kuwii hore ee sanadka la joogay wixii ka dambeeyay baa ma ka maxay un baa loo dhaqmaa marka way hadda waxaan xisaabinaynaa 2015 OMC depreciation naga specific taasi ma ka maxay ayaan xisaabinaynaa in yaraan wada soconno marka way after 7 years way 7 sano la isticmaalay bal marka hore su'aasha koowaad ee aad soo xisaabinaysaa waxa weeyaan maxaan ku depreciation ka maxaa lagu heli jiray depreciation ka waxa lagu heli jiray bal fiisada waxa loo yaqaan cost-ka shayga oo laga jiray residual value-ga oo loo qaybiyay useful life-ka imsan haysana maxaan haysan koski min hayna koski waa maya ki horadi muddo la isticmaalay wani ma haysana koski way selfish value ma haysana ha waxaan haysana inuu yahay maga maxay ka dambeyn qaadanana ka dambey cusub 5000 way useful life ma haysana ha useful life wani gala subaxna maga maxay 8 sano 3 sano halkii hore ka harsana iyo 5000 dambey lagu daray waa 8 sano marka maga maxay naga dhiman waxa naga dhiman koski koska se loo soo saara koska waxa la qaata waxa loo yaqaan book value book value maxaa lagu yiraahdaa koski sheegay 510 ayaa laga jaray 350 ah accumulated depreciation kani macnaheedu waa kii hore se loo soo xisaabi equipment ga markii si hore imso ha qiimiso 510 waxaan ka jarnay selfish value gi 10000 510 baa ahay depreciation base waxaan u qaybinay useful life gi cimrigiisa markii hore oo ahaa maxaa maxay 10 sano marka sanad walba markii hore imso qiimo dhacay mar walba markii hore sanad walba wuxuu qiimo dhacay 10000 hadaba 10000 haddii sanadkii qiimo dhacay muddo 7 sano imso noqonayaan 7 sano waxay noqonayaan maxaa maxay 310000 marka 510 marka laga jaro 310000 accumulated depreciation waxa soo baxay 406 imika inagu markeen sanadkan 8aad ku jirno de kan ay noqos ah koski nigu taagay waa imso sanadka 8aad de equipment gaas wuxuu nigu taagay 406000 marka waxa leenay 406000 all aynu ka jarnay selfish value waa imisa 5000 oo aynu qaybinay xal loo yaqaan maka maxay 8 sano sidee isla arkay nagu xigta leen nagu sheegay waa ka waxa la sameeyay net book value waxa noqotay maka 406000 waxa laga jaray residual value iyo ah 5000 maxaa soo haray depreciation base ki 405000 8 sano loo qaybiyay maka sanad walba oo hadda ka dambeeyay 8 sano mid walba wuxuu qiimo dhici doonaa 19300 depreciation ka tabayn record gareyna debit ka waxaan geynayna depreciation expense credit ka waxaan geynayna marka maxay accumulated depreciation kaasina waa maxay waa hadii uu isbedelo waxa loo yaqaan marka maxay estimate sidaas ilaa lagu madal dhaqmasa sanadka yani sanadadii hore dib loogu ma noqonayo laakiin sanadka la joogay wixii ka dambeeya ayaa marka la eegayaa marka qolinka saddexaad error qaladku muxuu noqonaya qaladku labadooda ka duwan qaladku waxa weeyaan isagoo mathematical mistake seen markii dhawayso sheeganayo kale markaad wax isku dardaraysay ayaad wax ka ayaa shay ka tagtay shaygaasi macnaheedu maxay mathematical wax xisaabti weeye ama shay baa si qaldan number baad ku tusaan baa adoo 100 qoray 0 ku darto combo noqday isbeddel weyn buu keenay runtii why mistake is in an application qaladku mathematical oo kaliya ma noqon karo qaladku wax noqon kara qalad ka imid isticmaalka principle tusaale ahaan oo kale markii aad isticmaalaysay kasoo qaad method kan aad isticmaalay straight line depreciation ki ayaa waxaad ka tagtay selfish value way wuxuu haa tusaale ahaan kala hadeen la ku noqono book value ama cost oo laga jiray residual value haddii 5000 ka tagtay ka warra maxaa soo baxay shay qaldan baa soo baxay waa kaas oo kale application iyadoo la isticmaalay maxaa maxay principal account play oversight isha qaban weydi oo macnaheedu waxa inta badan overlook baa la raadayo isha number account bin number buu ku qaban weydiisho kaas oo kale iyadoo waa qalad or misuse of fact ama macnaheedu waxa warbixin aad heshay ayaa si qaldan u isticmaashay markaa waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan magaca su'aalaha kale warbixin keenaysa positive effect baad ka dhigtay negative effect waxyaabahaas oo dhan waxa loo dhaqmayaa adjustment baa la sameynayaa adjustment macnaheedu waxa wixii positive iyo negative oo keena marka qaladka la saxo waxa lagu xisaabta waxa lagu darayaa hadii plus tahayna waxa lagu darayaa retina iniska hadii minus tahayna waxa laga jareeyaa marka maxay retina iniska soo noqonaya marka way su'aal 2015 san kamri shirkadda la yiraahdaa waxay determined waxay sheegtay oo cadaysay inay si qaldan office state ay kor u qaaday account receivable keedii waxa kor u qaaday waxa loo yaqaan iyo sales revenue waxa kor u qaaday 100 kun kor u qaaday macnaheedu maxay intii ahaayeen bay ka badisay
labadana kun miis la xiriir jirnaa ha labadana kun debit kana xal geyn jiray account receive bal credit kana xal geyn jiray markan maxay sales refund hadda bas sidee loo saxaya su'aashu waa taas ma lagu noqonayaa sanadadii ka horay waxa lagu noqonayaa isaga waxa la abaaraya kuwi soo socday kuwa saa looma eegay kuwi dambe isaga waxa la abaaraa sanadii uu qalad ku dhacay ka badana wuxuu saameyn keenay waxa lagu noqdaa markan maxay biryarniga way imxan sameeyna retain earnings key waxaan yareynaynaa 100 kun man yareynaynaa account receive balkiina waxaan ka goynaa waxa loo yaqaan markan maxay 100 kun sababtu maxay tahay revenue ga ku biira revenue ga isaga closed account buu ha temporary account buu ha wayna xidhnay marka intiis halkay halku ku biiri jiray revenue ga iyo expenses ka waxa lagu xidhi jiray waxa loo yaqaan markan maxay retain earnings ka seen ku soo aragnay chapter keenay saddexaad halka markan maxay sameeynaa halka waxaan sameeynaa 100 kun revenue ga boqolkii kuna revenue gu lahaa waxaan ka goynay waxa loo yaqaan retain earnings ka boqolkuna waxaan ka jirnaa waxa loo yaqaan marka maxay ee account receivable ka waya account receivable ku account permanent marka haddii suudisay account ki revenue gar ku maray revenue gu waxa lagu xiri jiray waxa loo yaqaan marka maxay retain earnings ka marka hadii revenue gu loo geynayna retain earnings ka meenu geynayna hadii revenue gu laga jirnaa retain earnings ka ka jirnaa marka boqolkuna waxaan ka jirnay retain earnings ki boqolkuna waxaan ka jirnaa waxa loo yaqaan marka maxay account receivable isaga waxa la baaraa sanadkii uu qalad ku qalad ku dhacay marka way aan soo koobno section keena way hadii accountant saddexdii qodob in yar dul istaagna criteria hadii account principal ku isbedelo maxay noqonaysa account principal ku waxa isbedela hal method change way isbedel ku yimaada hal principal oo isla yaqaan ayad ka guurisa ku kala guurisa sida aan markii dhawayso aragnay labeen soo aragnay fifa ka guurisa xad ku guurisa xalay qaan ka maxay weighted average ama percentage of completion baad ka guurisa xad ku guurisa completed contract hadeen si kala dhigno straight line baad ka guurisa xad ku guurisa xalay qaan declining balance ama sum of the years digit ama units of production yani methodology faraha badnaa ee taqaani mid kamida hadii laga guuray ku kala loo guurayo ayay imanaysaa salaano kala xakamida waxyaabaha basic aan aad ka soo aragnay inaad fifa ka guurtada guurtay xal loo qaran ka maxay average maxsel loo sameynaya recast waxa dib ugu noqota prior year labadii sano ee tagay income statement iga on the same basis kan aad qaadatay dambe principal kan aad qaadatay dambe labadii sano ee ku horeeyayna aad isku mid kaleeyso macnaheedu waxa saddex sano ay isku mid noqdaan hadii si kala loo dhigo retrospective baa la yiraahdaa macnaheedu maxay sanadkan lagu jiro iyo labadii sano ee ka horeeyay ayaad ku noqonaysaa marka haddii yimaado estimate oo ah ka labaad macnaheedu iyadu wax normal ah inta way dhacdaa recurring correction macnaheedu waa shay soo noqonaya markastu shaygaas yimaado waa la saxayaa adjustment kiisa waxa lagu xidhayaa sidii ki hore kale soo aragnay waxa loo yaqaan marka maxay retain earnings waxa kamid ah tusaale ahaan tan soo aragnay realizability of receivables ka yaani waxa weeyaan amaah markan bixinno ayay nidaa amaah sanadkan aan ino soo xireynayn waa 5% ka badan markii dambeys bidasho waxa noqotay 5% performance keenay wanaagsanaad dadal badan bay sameeyeen way isbeddelka maxaa keenay marka isbeddelkaas macnaheedu waxa weeyaan waa isbeddel ka yimid de wixii aad sameysay marka qiyaastii hore waa dibde qiyaastii hore qiyaastu waxa ahayd 5 haddana waxa noqotay 3 ma qalad bad gashay ma qalad mad gelin qiyaastii waa markaa isbeddeshay marka waxa kale oo kamid ah inventory ga alaabta laga xaday ama inta xumaan ama inta dhacso waxyaabaha soo kale ama life is equipment long life is shay amri la qiyaasay intay ku mintigu noolaanay gaari wad qiyaastay inaad isticmaali doonto muddo 5 sano laakiin qof yaani xawayaan aan daryeelin badu dhiibtay gaariga amrigiisu wuxuu noqday 3 sano way halkaas oo kale maxaa ka yimid estimate wuu isbedelay halkii loogu talagalay in 5 sano la isticmaalo hadda waxa laga isticmaalaya marka maxay la 3 sano laga isticmaalo waxa kale oo kamid ah intangible asset ka sumcad goodwill kaagi baad ayaad qiyaastay inay kor u kacso laakiin si waxyaabo kugu yimid oo sadan hoos buu dhacay marka waxa kale oo kamid noqon kara ama macnaheedu waxa intangible asset ka intee kordhi kara sumcadaada intee leeg bay kordhi kartaa shirkad waxa qiyaastay in sumcadaada value ka soo galay oo noqonayo 5 million laakiin markii dambe waxa noqotay 3 million qiyaastu way isbedeli kartaa iyo kuwan la mid ah marka waxa kale oo kamid noqon kara deymaha kaaga imanaya waranka tusaale ahaan ka alaabta dibisa electronic waxa tii alaabtaas haddii ay ka xumaato ay idin hagaajinaya keenay hadda imisaan soo celin kara waa qiyaas weyn wayna badan kartaa wayna yaraan kartaa qiyaastii la qiyaasay wayna ka badan kartaa wayna keenan kartaa ashuurta aad qiyaastay in sanadkan kugu soo hagaagayso iyaduna ma ka macnaheedu maxay intii aad qiyaastay way ka badan kartaa ama kosmo iyo salary payment ka waxyaabaha la midka sale loola dhaqmaya iyaga macnaheedu waxa weeyaan waxa loola dhaqmaya office iyaga waxa loola dhaqmaya akoonada saameyso kaliyata ayaa waxa la sameynaya waxa loo yaqaan marka maxay iyagii baa la eegayaa sanadkaas dib loogu noqonaya iyo wixii ka dambeeya marka isaga ma jiro sanadadii ka horreeyay dib looguma noqonaya marka way disclosure balance ku muujinaysaa nature of changing
حاكياني سبدل كاس إذا ما أحنا قناعي مكان حي مهم قدر كسيت حال حويا correction of errors إن قلادات كلا صح كريتيري مع مدى حويا قلاد بعد عكرة أما سقل ذنب الله استعمال كنا حب الله بدأ سوي مكان ذا قلاد كاس مكان هاي هذا أما application كي من استعمال كشيء استعمال صوت كريم ويد قاب كيلو استعماله أما قلاد قاب كيلو استعماله أما ينو شيء نقدوه حلوه قانا مكان حي mathematical error مكانت صار هناك لو حكاية من هي error بنقنية قابك لو ريبورت كري إنك ما نجس بس بعد الحين أكون ذي قار كم إذا أي قرار ما كانت صار مالي نفس قادني سكم سل سل لو لدك مية في استيت بريور ييرز إنك سنة كي وقرار كل دعي أي ديب لوج نقنية وحي إثبت لو كان إنه حلو حريه حلو يا كان مكان حي كريتين نيلكس وي فيديو جينا نكسر قبل كبير إنه صدق هذا حبي إكسس ككشقية سلاش بي فور سلاش إيد 4/9 EXS 4/14 oo inta waxa ku taaluqa waxa la yaqaan saddexda shay ee hadda ma kam xay ayan soo aragnay waana video kan xigeen insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh